waxaa bilaabmay oo maxkamadda hadda aanu ka soo baxnay dacwadii ka dhankahay saddex saxaafi. Marka dacwadaas maanta waxaan idiin xaqiijinayaa inay maanta bilaabantay, fadhigii ugu horreeyeyna uu dhacay. Marka haddeer laga soo baxay, anigoo aan u gudageli doonin waxa dacwaddu dee nuxurkeedu tahay, waxaanu aad ugu rajo weynahay oo Ilaahayna ka baraya in dacwadda cadaalad u hiilinaysa dastuurka iyo shuruucda waddanka ay maxkamaddu ka gaari doonto. Anaguna anagoo garyaqaanada ah wixii dadaal ayaanu ka geli karo hawshaa waanu ka galay. Solta ahaan waanu ku sugnay goobta xubnihii boorka intoodii badnayd iyo guddoomiyihiiba dhegeysiga dacwaddaas oo saaka sagaalkii subaxnimo ee maxkamadda gobolka ka bilaabatay ayaanu ku sugnayn. Waxaanu rajaynaynaa fadhi dambe loo ballamay arbacada haddii Alla idan ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla idanka ka dhigo in waanu rajaynaynaa in garsoorka dacwaddaas ay ku dhammaan doonto si wanaagsan oo wariyayaashaasi ay heli doonaan xorriyadoodii. Waxa nasiib darro weyna madaxweynihii qaranka Soomaaliland golaha baarlamaanku maanta ka khudbadeynaya isagoo ummadda u sheegay inay nahay dal dimuqraadiya. Dacwadda halkan ka socotaana waa dacwad caburina oo waxa weeye eedaha loo soo jeedinayo saxafiyiintaasina waxa weeyaan xeerkii ciqaabta guud ee lagu dhaqaayay dowladdii kacaanka ee waxa weeyaan dictatorka ahayd. Dastuurka Soomaalilandna wuxuu sheegayaa qodobada aan la jaan qaadaynin xorriyaadka aasaasiga ah iyo dimuqraadiyadda Soomaalilan ay qaadatay inaan lagu dhaqaynin oo lagu ciqaabaynin muwaadiniinta reer Soomaalila. Dacwadda loo haystaana waa dacwad ciqaaba xeerkii saxaafadda ee 27 ee golayaashu ay anshax golayaashu ansixiyeen ee baarlamaanka maray ee la faafiyey ee waxa weeyaan garyaqaanka guud faafiyey in la yidhaahdo sharci maaho lagu dhaqi maayo saxaafaddii ee waxa lagu dhaqayaa xeerarkii siyaad bariya kacaankii. Soomaaliland bay ceeb ku tahay, xorriyatul qowlka ceeb ku tahay, waxaanay muujinaysaa inaynan dimuqraadiyaddeennu sheeganna diyaar u ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo dibadda ka reexaysa oo danaynaysa dacwaddaniba inay Soomaaliland bar madow ku noqon doonto. Dunida waa laga tegay in maanta nin wariyaa la xidho, fool xumo weeye dunida oo dhan maanta in wariye la xidho waa laga cararaa, bal waaba la abaalgud iyo wanaag baa la siiyaa si ay dowladnimada iyo dalka ay joogaan horumarkooda uga shaqeeyaan. Saxaafiyiinta xidhxidhan sidaan ka warqabno, qaar waaweyn iyo qaar dhallinyaro way ku jiraan sida Maxamed Cabdi Shiikh ilig oo kale, dee naqaskaa ku dhigay maalintii suuqa waa aheen habeennimadii tabinayay, naqaskaa uu neefqabatoobay. Dee lacagna kamuu doonayna ummaddu gaadhsiinayo warka si dunidu inuugu soo gurmatay, si dowladahu inuugu soo gurmaday. In badan baa haddaanu mucaaradka nahay aanu idhahnaa xukuumadda waxaasaan odhanaynaa. Anigu maanta mid odhan maayo xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay shaambad baa idinku dhacday iyo naanays xumo taariikhdu idin qori doonto oo ah inaad noqotaan xukuumaddii abid ugu horreysay Soomaaliland ee ku caan baxday xadhigga iyo welibana jirdilka. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.